iyadoo isboortigu yahay halbowlaha dhallinyarada islamarkaana lagaga ilaaliyo balwadaha iyo waxyaabaha afooyinka ku ah dhallinyarada. Isguduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka awdal xasan siciid guuleed oo maanta wareysi gaara xafiiskiisa ku siinayay telefishinka caalamiga star tv ayaa ugu horreyn waxa uu warbixin guud uu naga siiyey dhanka ciyaaraha ee gobolka awdal sida ay tahay xilligan heerka ay ciyaaraha hadda ay ku sugan yihiin. Waxaan garoonka furay ahayd iyadoo isboortigu yahay halbowlaha dhallinyarada islamarkaana lagaga ilaaliyo balwadaha iyo waxyaabaha afooyinka ku ah dhallinyarada. Isguduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka awdal xasan siciid guuleed oo maanta wareysi gaara xafiiskiisa ku siinayay telefishinka caalamiga star tv ayaa ugu horreyn waxa uu warbixin guud uu naga siiyey dhanka ciyaaraha ee gobolka awdal sida ay tahay xilligan heerka ay ciyaaraha hadda ay ku sugan yihiin. Waxaan garoonka furay ahayd bishii December dabayaaqadeedii ee 2017-ka waxa uu inoo furan yahay hadda bisha koowaad iyo taa labaad iyo taa saddexaad. Marka hore waxaan ku bilownay inaan sameyno in gruubadii siriyeeda iyo bdas ee gobolka ka jiray inaan tartan u sameyno, kaasoo ahaa in ciyaaro saaxiibtinimo ay ciyaaraan 7 days ka wiiga. ayaa waxaan u qaybinay in saddex ishana aan siino siriyeeda, saddex ishana aan siino siriye bida, maalinta jimcahana ama waaweynkii hore ee gobolka joogi jiray ay ciyaaraan, ama cid marti oo nagu soo dhacday aan siino. Run ahaantii sidii bay ku socdeen bil ku dhowaad oo ay ku ciyaarayeen dhallinyarta gobolku, iyaga oo aan kaga taxadirayno in ay markau garoonkii oo ka xidhan arkaan ay balwado iyo tahriib iyo waxyaala noocaa ay galaan. Saalla ajrigeed ayaan garoonka ugu furay, wax shuruudo aan ku xidhnay ma jirto. Waxaan u sameynay maxamed garsoorkoogii si nidaamsan ayay maaragtay iyaguna ugu hayeen. Sidoo kale isguduwaha waxaan wax ka weydiiyey garoonka Xaaji Daahir Stadium oo ah garoonka ugu weyn oo inta badan roobabka iyo daadadka kasoo rogmadaayey ay waxyaala ay gaadhsiiyaan, iyo ka wasaarad ahaan waxa uga qorshaysan ahaantii daadku waa dee maaragta nimcooyinka loo ka mid yahay oo dee ina dhibaatooyinuba ku keenaa ina maaragtay si wanaaga ayay maaragtay ku qaataan. Runtii waqti oo dadku nagalay way jirtay, wanagii la kaashanay dowladda hoose maayirkeeda, waxaan u sameynay albaabka hore katban ka sameynay dadkii naga leexiya. Dee ku intaa ka badan oo yimaada mooye kadkii wuxuu nooga yaala maxay ahdeenay albaabkii hore xagga gudaha. Inta ku dhacdana waxaan u sameynay meelaan u furay oo rooga si uga baxaan oo banaanka uga baxaan. Dee wax intaa ka badan oo nagu yimaada mooye run ahaantii imika inta ahaan ayaan haynaa. Mar kale isguduwaha waxaan weydiiyey bal inay jirto wax lacag oo ka wasaaradahan ay ka qaadaan kooxaha ku ciyaara garoonka kubadda cagta iyo sababta ka hor joogta inay qabtaan koobka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta maadaama aysan wax koob aysan qaban tan iyo markii xafiiska yimaadeen. Run ahaantii waxaasi waa waxaan wax ugu qabanno un waxaana weeye awalba ay bixin jireen waa kuwii garoonada yare brivateka tegi jiray, waxay bixin jireen garsoorka ama garoonka kiradiisa yarbay bixin jireen oo dhowr toban dollar ah. Waxaan ka qaadnaa $15 baan ka qaadnaa $15 xabag iyo inamada garsoorka ah. Waay garoonkii waa garoon casriya, marka ay dhallinyari dhex cararto uu kala kacaa. Haddii aan la xabagayn xabagta inta aan u soo qaadno tiin manka imika ma jiraan, laakiin kartoon baan u soo qaadno waa $80 laba ka saddex ishaa farcisho. Markaan waxaa iskugu geyno inta garsoorka oo $15 markaan ka goyno kubadahoogan xataa ka fulinaa. Waxa kale ka qabanaa haddii aan maaragtay awoodno oo aan anagu waxaan jeebabka iyaga kaga daraa jirto oo aan u soo qaadno taayirka garoonka lagu daadiyo ee cagta inamadu si aan u silbanayn. ugu dambeyna isguduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka awdal xasan siciid guuleed waxaan wax ka weydiiyey bal waxay kala socdaan boob dhuleed oo la sheegay in lagu hayo garoonkii labaad ee ugu weynaa magaalada. Dadkase hadda la sheegayo ee garoonka seesaska ka ag samaysanaya waxaan fariin u diraynaa in aanay ku takrifarin hantida dadweynaha ka dhexaysa ee ay leeyihiin sportiga gobolku. Dhallinyartii reexaas leyna sida uga hadleenba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waanan maaragtay ku hambalyeynaynaa aniguna waxaan la xidhiidhayaa maaragtay gofaratoorka gobolka iyo maayarkaba, halkaasna waa maaragtay aan ka hawlgalaynaa. Waxaana iskale dhallinyar baa iskale garoonka dhallinyar baa loo maaragtay qabtay hal garoon magaalada kuma filnaanayo. وعمران حسين آدم تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في بورما.